daawaday halkaad wada aragtaan muuqaalkaad wada aragtaan waxaa fadhiisha buurime oo ka mid ah xaafadaha ku yaala caasimadda Soomaaliland. Xaafadan ayaa waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo dhinaca adeegyada bulshada ah, balse waxay nooga warrami doonaa Mustafa oo ka mid ah dhalinyarada ku nool xaafadda ayay nooga warbixin doonaa. Mustafa, bal ka warbixi xaafadda baahiyaha ka jira. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. ilaahay baa mahad la isugu keenkeenay halkan inoo suurogeliyeena maanta ballayn caydaruus wariye caydaruus aan siiyo warbixin ku saabsan xaafadda Isha Buurama. Sidaad u aragto, xaafadda Isha Buurama waa xaafad qadiimi horta, aniga way iga facweyntay anigu, laakiinse gurigayga waxaa la dhisay 74, laakiinse waxaan nabid markii dagaalkii sokeeyey kadib madaxa 2009-kii waa ku garaadaystay halkana waxbarasho ka galay. Waxaan odhan karaa xaafaddu baahiyay leedahay, baahiyahaasoo leedahay waxaa ka mid ah bal faahfaahinaga si baahiyaha ka jira xaafadda. Baahiyahaas waxaa ka mid ah horta ma laha biyo, biyuhu waa shayga keliya ee dadka bini'aadamka uu ku nuugya, waayo jirkaaga 75kiiba 3 meelood oo meel baa ah biyo. Mar labaadka ma laha wax MCH-ka waynu garanaynaa qiimuhu leeyahay. Mar saddexaad ma laha sadhig place. Mar afraad waxaan odhan karnaa ma laha garoomo lagu ciyaaro. Awal hore waxaan ku ciyaari jirnay aruga ka fadhiisto dhalinyarada culus laate baan ahay ilaa 2003-2004 ilaa iyo 2008 beeraha ay dadku leeyihiin. Haddaba haddaan soo kaabinayo hadalkayga anoo sooman, aan si yar oo kooban isugu keen dul istaago, xaafadda xaafadda qadiimiga kow dayaca ku yimid xaafaddan ee dub u reeba waxaa ka mid a ma laha guddi israacsan. Laba, waa daadaan si kaftamana dee ma laha wax wasiiro dee dhexgala oo laodhan kara xukuumadda ku jira ama wax wasiiro dhexgala dhinaca baahiyaha kusoo dhawow. Dhinaca baahiyaha daan kusoo dhawaado waxa weeyaan ayaan ku horreysiiyey biyaha. Dee biyo waa shaygii nolosha koowaad oo ma laha wadarkiisa MCH-kii haddee qof dumara ama walaasha ama ehelkaaga ama jaarkaaga uu mulo waxaa loola cararayaa iftin xanaanada iftin ee degmada Axmed Dhagax ama xaafadda Qandahaar ee ku taala Faluuja MCH-kaas aan kuras. Taasina waa baahideedii goonida, waa laba, waa caafimaadkii. Midka saddexaad waxa weeyaan garoomadii aan ku ciyaaraynay waa la wada balooqaystay oo anagu maal lahayn haddaan dhalinyarnahay, dowladduna noomay iibin, markaa beeray ahayn beerihiina waa la wada seystay oo dan ninkii lahaaba qaatay. Mar afraadka waxa weeyaan dawaad aragtay xaafaddu sidee u weyn tahay, ma laha wax dee odayaalo israacsan oo dee kasoo goosan kara cadkoodii, waana meesha dhalisha keentay inay xaafadda dib u dhacdo. Marka xukuumadda iyo xisbiyada qaranka markay doorashada timaado codka usoo doonta xaafadda, iyaga maxaad ugu baaqi lahayd? Waxaan ugu baaqi lahaa warkaalayo waxna gashta, markaasna waxnii qabanaynaa, waayo markuu weelkaagu buuxo dee cidba ma baahnid, markuu kursigiisa ku fadhiisa dee cidba ma baahna. Hadday mid yar iyo mid weyn noqotaba dee barito laguma sii deynayo, laakiinse marka uu kula midka yahay ee uu kula xidhan yahay shaarka ee aanu suurka xidhan, waa ninka keliya ku salaamaya, waanan aragnaa. Waa tahay kolley uqaasha iyo salaadiinta iyo guddidii xaafadda kolley guddi way jiraan, iyaga maxaad ka dalban lahayd? Waxaanu ka dalban lahayn war xaafad waliba waad aragtaasay isku dhistay, war xaafad waliba waxbay sii qabatay. Mid keliya ma laha waddo keliya oo la odhan karaa xaafaddaasi waa wehel bowlo oo ganacsi bay leedahay, lama odhan karo. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda saddexda gola qaran, mid yar iyo mid weynba, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto dowladda dhexe, hadday noqoto dowladda sare, waxaanu ka codsanaynaa xaafaddan inay baahiyaheeda gaarkaas soo arkaan. Kow, waxaana ugu muhiimsan dhalinyarada, war dhalinyaradu ma haysato meel ay ku ciyaarto, meel walba waa laga soo dirtay, bal waxaan ka codsanayaa maayirka si gooniya maadaama uu yahay maayirkii caasimadda in uu garoon hanti fara badan ummaddu waa la hayaa, laakiinse meeshii la geli lahaa baa laga yara baqanayaa, bal inay xaafadda ay taw qabto. Haddii qofna laga xidho waxaan ula cararnaa ift ama waxaa loola cararayaa Qandahaar. Midhaana waa ka codsanay in xaafadda saldhig loo sameeyo. Waan soomannahay xaafaddaad aragtaa meel dhuweed roobab duufaallaa ka degay, dowladdu waxba kamay qaban, nin walba taagtiisu rugmaday, kii wax soo amaahan iyo kii kale uu saartay jingadii, bal taana waxaan leenahay kolley wax wasiirama ma lihiin wadda xaafadda waanu ku dayacnahay, bal dowladdu hoos ha usoo eegta xaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, xaafadan ayaa sidaad wada arkaysaanba aad muuqaalka ku arkaysaan waxaa baryahan dambeba waxay la jaanqaadisay xaafadaha kale ee ka jira magaalada Hargeysa. Way ballaadhatay balse adeegyada inankuu idiga soo sheekeeyey Mustafa ayaana kaba jirinba, sida biyihii oo kale. Waxaana xusid mudin oo xaafadda la xusi karaa oo ka jira dhinaca taawarada oo dhibaato ku haya dumarka xaamilada uumurka leh, iyagoo saasi sheegaan dhakhaatiirta caafimaadku
وتاورده ايا كوسو بدنيا سيدا كلا حافظ وبلارتي بس ادي كده كل دوين دينا ارمي بشده ايا ليته مصطفى ادي اد بان كاغه ما هند قيا وريسغا كوبان ادي كوسيساي حافظني شبور ميدو كميد ددوينه دكن مغالكا حافظي شبور ميدو ودا ولود ودارتان Thank you very much, Bani Dilay. Adi Ad Bani Dilay, Mahan Gaya. Mughal Khatsal, Dawatin.